life skills marka la define gareeyo these are abilities that the person is supposed to equip themselves so that they are able to face challenges in life life skills waxa way waxyaalaha la rabo ama lagaaga baahan yahay inaad ku hubaysnaato oo adi hub ahaan aad u haysatid oo aad sidatid sidii caqabooyinka ama dhibaatooyinka waxyaalaha adduunka ku soo waajahan aad uga hortagto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمان جوداد باليدا مجايجا. كاونتي دايركت يوث افيا صناعي قدوميها اما اجاسيمها ارمها دالين يردا دجمدا جارس. يوث ادفوكيت انا يرد ارمها دالين يردا ودودا يو جندا مين ستريمينغ. I'm also a youth advocate and gender advocate, youth and gender advocate. A former student, University of Nairobi. تدوسنا ندابا نجوي. The collapse of the central government of Somalia in 1992, exodus or asylum seekers, refugees, kamar kadat ko halu host grey. Dadab, hagar dary ifo marka dynamics kamar ka sasan ado ugar mag 7 years and jogi working with different organizations. In fact, from 2008, then 10 years yo all the way up to 2015, marka. Waagi dambana UN tan la shaqeynayay the refugee agency and then interior minister of interior national government Kenya hadana county marka consultant tan waan nahay arrimaha youth ka youth issues gender mainstreaming education governance youth participation in government processes public participation and then policy so that is a brief waxaan ka baan soo qaadanay aayada hadda uu akhriinay wadaadka sheekha khair alhasiye oo suuratu ahzab aakhiri waxa uu maleen waa the second last verse inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yahmilha wa ashfaqna minha wa hamalha al-insan innahu kana zaluman jahul marka arinta iyo waxaan rabaa inaan is waafajiyo sawta meesha loo joogo oo aayada nafteeda marka maxaa waxyaabo qarkood waxa jiraan yar yar oo aad sameeyni oo aad fududaysani laakiin sababti adduunka lagu abuuray oo lagu keenay bay ka mid tahay cibaadada ku jirta marka arintan oo farxaan iyo ay ku jiraan ama program kan barnaamij ama mashruuc ama project wuxuu ahaado ma aragtay ay ku jiraan ama initiative kan iyo hay'adan kale oo partners ka valley of welfare organization one on one meet iyo hay'adaha kale maarta partners ka ay ku jiraan arin aad muhiim u ah waay ma haday baan farxaan yar wareysanay marka waan yar wareystay waxaan ku dhahay arimaha aad meesha ma aragtay focus ka aad saaraysan maxay marka saddex arin uu ii sheegay wuxuu ugu dhahay youth mentorship confidence building iyo vision marka life skills baa la dhaa waxas life skills waay marka life skills marka la define gareeyo these are abilities that the person is supposed to equip themselves so that they are able to face challenges in life. Life skills ka waxa way waxyaalaha la rabo ama lagaaga baahan yahay inaad ku hubaysnaato oo adi hub ahaan aad u haysatid oo aad sidatid sidii caqabooyinka ama dhibaatooyinka waxyaalaha adduunka ku soo waajahan aad uga hortagi lahayd. Confidence building, trust building, vision, decision making, waxyaalahaas kudi life skills kay soo gali qofka. Markaad yarto ama dhalinyar aato hadii confidence aad qabin waxa kugu dhici wax la dhaho peer pressure ama peer influence dadka isku daada aad tihiin yaa ku duusanayaan ama way ku saameynayaan marka that's why most of our youth daroogada ay galaan akhriskay ka cararaan dadaalkii markaad fiiriso marka aayada quraanka markaad u soo laabto eebbe wuxuu dhahay ilaahay inna aradna al-amanata ala samawati wal ard amanadi yaan u soo qaadnay yaan u bandhignay actually aradna waan u bandhignay ala samawati wal ard amanadi waa responsibility ga hada definition ka markaan fiiriye divine responsibilities way amanada waa trust waa ma aragtay amanadi markuu ilaahay soo qaaday wuxuu u bandhigay buurooyin buuraha ala samawati cirki iyo dhulka wal arda wal jibaala iyo buuraha loo bandhigay waxaa leh bal amanadan qaata in aradna manta ala samawati wal ardi fa abayna minha samaha فأبين أن يحملها فأبين ويديدن أن يحملنها إن يقادن وأشفقنا منها وين كعب سدن ويكعب سدن وأرنت ويكبقن ويكعصلاتي
marka way diideen marka responsibility ga meeshaas ay ka soo galay marka waxaan saaran mas'uuliyad ma aragtay nin walba wixii uu bartay inuu si gudbiyo suuratul baqara waxa ku jirtay markii nabi aadan la abuuray ilaahay wuxuu ku dhahay inni ja'ilun fil ardi khalifa suma meel badan lagu sheegay waxaan kaaga dhigi dhulka khalif khalif waxa way waaqif oo meeshii mas'uulka ah oo asaga mandate kale si marka dhulka anaga mandate ka saasu ilaahay yu noosiyay oo dhulka aan degano taas way bini aadanka ugu sharaf badan xayawaanka bini aadanka iyo geedaha iyo waxyaalaha soo dil living and non living things are meshi ya kunol marka bini aadanka ugu sharaf badan maxay le bini aadanka waa nala intahamay aqlibu ilaahay nasiyay iyo dareen xoolahan waxa la siiyay dareen raashinka iyo waxyaalaha kale dareenka feelings ay qaban laakiin aqligi ma laha marka waxay rabaan iska sameeyaan annaga laakiin waa nala intahamay dareenkana ilaahay uu nagu beeray aqligina uu nasiyay kitaabkina waa noola keenay marka arinta saasay muhiim u tahay hadda waxa jira wax la dhihi waxa dhacay globalization the world has become a global village adduunku wuxuu noqday sida hal qarya because of advancement in technology wixii hadda mareekanka dhacay ukraine hadda ka socda iyo russia hadda meeshan aan ka daawanayna live way marka arinta waxay sababtay in interactionka dadka isdhexgalka aad u bato oo influence ka u bato marka dhalinyarti negative influence ka jira social media iyo influence ki faraha kale oo ma aragtay kala duuna marka globalization ki faa'iido badan way kaanta dhibaatooyin fara badan ay kale marka this is the right time actually wa long overdue this is the right time oo iskuulada la rabo inaad tagtiin ilmaha wax u sheegtiin challenges fara badan ay jiraan dhalinyarta hadda markaan fiiriyo observation aan sameeyay ama analyst markaad fiiriso the last 10 years iyo 15 years markaad isku barbardhigto iyo hadda xaalad sayto dadaalkii iyo jacaylkii tacliinta wuu sii dhamaanaya inaad aragteen moog juhdigii tacliinta la gelin jiray iyo jacaylkii dhalinyarta ay u qabeen hambaabici ay u qabeen iyo wixii ma aragtay akhriska ama dadaalka hard work wuu sii gabaabsanaya inaad aragteen moog marka arintaasna waa peer pressure iyo globalization iyo technology iyo ma aragtay dadkii interaction ku habatay isdhexgalka integration ka dad badan aan la deganahay Afrika hadda meeshan aan joogno wali wadankan oo qoomiyada kale oo gaala ima aragtay oo dhaqan kale cultures fala wataan waa bedrock of culture and civilization so a lot of negativity waa jirtaa there is also a lot of influence so now these influences and peer pressure are making our youth and children to run away from schools actually dhalinyarti nurturing iyo parent wixii gudi marka arimaha soo idil waa muhiim marka arintan aad bay muhiim u tahay at my level wixii technical support iyo support kale oo aad idin siin karo I will give you inshallah I will give you all the necessary support thank you so much time can we